dowada warka subaxnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharakum beelka furowda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodob xasaasiya inoo soo socdo xilka qaadis culus uu sameeyey iyo magacaabis madaxweyne farmaajo ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya madaxweyne farmaajo xilka ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo tiir racfaanka onsoona magacaabay rag cusub madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe yuusuf axmed madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan cabdiqadir maxamed xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka xilka ayaa waxaa laga qaaday garyaqaan muuse macalin maxamed oo soo hayay tan iyo luulyo 2018 sidoo kale madaxweynaha ayaa garyaqaan maxamed axmed cismaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir xilka ayaa waxaa laga qaaday garyaqaan abshir cumar cabdulaahi madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaashii uu magacaabay in ay dhowraan sarreynta sharciga si simanna ugu adeegaan bulshada ummadda soomaaliyeed magacaabista madaxweynaha ayaa timid iyadoo dhowaan uu jiray khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe yuusuf axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka muuse macalin maxamed kaasi oo keenay in baashe xilka uu ka qaado muuse inkasta oo muuse uu ku gacan seeray si kastaba waxaa hadda muuqata in loolankii labada guddoomiye uu ku adkaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane baashe yuusuf axmed islamarkaasina madaxweyne farmaajo soo dhexgalay halkaasina sharci ka dhigay oo xilkii ka qaaday dhinaca kale mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn magaalada muqdisho oo laga buufinayo cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xooggan ku hayay gudaha dalka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane maxamed maxamuud cumar finish ayaa xalay kormeeray suuqa labaad ee caasimada ugu weyn ee suuq bacaad oo laga waday ololaha magaalada muqdisho looga buufinaya caabuqa 19 howlaha buufinta ayaa waxaa waday shaqaalaha dowladda hoose ee gaadiidka debdemiska adeegsanaya iyagoo biyo daaweysan oo lagu daray jeermiska dila ku buufinaya jidadka suuqyada waaweyn suuqa weyn ee suuq bacaad cumar finish oo kormeerkaasi ay ku weheliyaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku ammaanay shaqaalaha dowladda hoose sida ay heegan ugu yihiin gudashada waajibaadkoodii ka saaran ilaalinta fayadhowrka guud ahaan bulshada soomaaliyeed isagoona ugu baaqay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed finish ayaa sidoo kale xalay kormeeray xarunta gurmadka degdega ah ee cudurka caabuqa 19 isagoo u kuur galay sida ay u socdaan howlaha xaruntaasi si kastaba ha ahaatee dadkani ayaa iminka suuqii oo cidlo ah islamarkaasina xilliga habeenka cidlo yihiin ayaa miisaskii lagu ganacsanayay iyo buushashkii iyo dukaamadii halkaasi irdihii dhammaan buufinayo si halkaasi jermiska ugu dilaan dhinaca kale kiisaska caabuqa 19 ee muqdisho oo hoos u dhacay iyo gobollada dalka oo lasoo warinayay cudurka caabuqa 19 ayaa kusii baahaya gobollada dalka qaarkood iyadoo gobolka banaadir oo xanuunka hoos u dhac yar ka sameeyey sida uu sheegay la taliyaha sare ee wasaaradda caafimaadka dr maxamed maxamuud cali fuje wuxuu sheegay dhakhtarka in weli dhallinyarada ay yihiin kuwa ugu badan ee haleelayo caabuqa ay tahay in fariimaha caafimaadka ay aada u dhegaystaan loogana baahan yahay in taxadar fara badan ay sameeyaan dadka ugu badan ee caabuqa 19 ugu dhintay soomaaliya ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa da'doodu ay ka weyn tahay 50 sano dr fuje ayaa sidoo kale dhallinyarada ku baraarujiyey in ay si dhab ah u hirgeliyaan ficillada ka hortaga caabuqa 19 iyadoona si joogta ah gacmaha loo dhaqanayo afxirkana loo xiranayo iyo ilaalinta kala fogaanshaha bulshada si uusan cudurka u faafin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo in dadka ay isku yimaadaan goobaha ay ka mid yihiin masaajidyada si loo badbaadiyo shacabka soomaaliyeed waxa uu xusay in baahi weyn loo qabo sidii wax loogu bedeli lahaa dhaqanka dadka oo ku saabsan cudurka caabuqa 19 si looga hortago cudurkani oo kusii faafaya dadka wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada federaalka soomaaliya marwo fuusiya abikar nuur ayaa xaqiijisay shalay in la diiwaan geliyay 65 xaaladood caabuqa 19 5 qofood oo xanuunkaasi ka bogsatay iyo 1 bukaan ahi oo u geeriyooday marwo fuusiya abikar nuur ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay koonfur galbeed 24 somaliland 14 puntland 13 gobolka banaadir 13 iyo jubbaland oo 1 bukaan laga helay
iyadoo tirakoobkaani uu muujinayo inuu ku sii faafayo cudurkani gobollada qaarkood ee dalka. bukaanada cusub 41 ayaa rag ah, 24na waa haween. 1284 xaaladood oo caabuqa 19 ayaa guud ahaan uu dalka laga diiwaangeliyey. geeridu waxay maraysaa 53, waxaana guud ahaan ka bogsatay 135 sida warbixinta lagu sheegay. dadka soomaaliyeed oo markasta fariinta ka dhiga adeegaya ayaa la doonayaa inay maqlaan, islamarkaasina masaajidada gobollada qaar ayaa taraawiida si caadiya loogu tugadaa iyo taajidka, iyadoo masaajidkii cariiri uu yahay, islamarkaasina dadkaasi qaarkood ay kasoo kala safrayaan magaalada muqdisho, halkaasi cariirigii islamarkaasina ay macquul tahay qof magaalooyinka waaweyn ee cudurka caabuqa 19 uu ka jira ka yimid inuu qaadsiiyo odayaasha ama dadka halkaasi jirada gaarka qabo. dhinaca kale, dani iyo beesha caalamka oo isla gartay qodobo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya. kulanka oo ku dhacay qaab online muuqaal ahi ayaa mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socotay ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swam, ergega midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga, martina safiiradda waddanka UK, Norway, Sweden, Jarmalka, iyo wakiilada iyo madaxda ururada ee daneeya arrimaha Soomaaliya. waxaa kulankaasi looga hadlay xaaladda caabuqa 19 ee Puntland, amniga doorashooyinka Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka ahi iyo dowladda xubnaha ka ahi madax bannaanida warbaahinta. waxaa sidoo kale kulankaasi diiradda lagu saaray doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaasina in la adkeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo taasi oo beesha caalamka ay sheegtay inay muhiim tahay arrintaasi. Puntland ayaa horey u qaadacday sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey, waxayna sheegtay inaysan ka qayb geli doonin doorashada haddii aan laga talagelin Puntland, islamarkaasina gebi ahaanba gaashaanka u duruurtay. dhinaca kale, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano cusub iyo wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa waxa ay howlgallo ay kula wareegeen deegaano dhowr ahi oo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab aadna ugu xoogganaayeen. saraakiisha ciidamada guutada 9aad ee gobolka Bakool oo howlgalkaasi fulinayay ayaa waxa ay sheegay in uu ahaa mid qorshaysan oo ay amniga ku xaqiijinayeen, sidoo kalena ay ku doonayeen inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanadaasi oo ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bakool. taliyaha ciidamada guutada 9aad ee qaybta 6aad Mukhtaar Maxamed Cabdillaahi Geysey ayaa sheegay in ciidanka ay howlgalka kula wareegeen deegaano Abakh, Jeedey oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. waxa uu sheegay taliyaha in deegaankaasi uu fariisin weyn u ahaa Al-Shabaab, balse ciidamada ay la wareegeen iyada oo uusan ka dhicin wax dagaal ahi, welina ay howlgalka ku sii wadaan. ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada guutada 9aad qaybta 6aad Mukhtaar Maxamed Cabdullaahi Geysey waxa uu sheegay in ciidamada ay weli yihiin kuwa u diyaarsan sugidda amniga deegaanka Koonfur Galbeed iyo inay ka hortagaan weerarada ka dhanka ah shacabka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay gebi ahaanba soo gebagabay doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
you